saaxiibayaal halkan waa muqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV anigu waxaan ahay Ibrahim Jamuni maalinku waa sabti taariikhdu miladiga waxa ay ku beegan tahay 4 bisha 6aad ee June sanadka 2022 waxa aad ku soo dhawaataan aqbaraadkii ugu dambeeyay naga soo gara caalamkii Soomaalida waxa ugu dooroon ciidamada dawladda oo sheegay in howlgal qorsheysan ay ku dileen sargaal ka tirsan xogaga Al-Shabaab wasaaradda waxbarashada oo soo saartay war cusub oo ku saabsan imtixaanka dawliga ah dawladda Mareykanka oo sheegtay inay beegsatay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay odayaasha dhaqanka Galmudug aqbaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad warkeenna ku daawan doontaan si ahaatee daawadu waa deynta marka kugu horeysa booqashada halkan fadlan subscribe grabbartana YouTube laagree fiidiyoguna la wadaag saaxiibadaada bijkinan Facebook laag iyo follow ku riix dhiirgelin ay inoo tahay aad u mahadsan tahay ugu horeen warkeenna aynu ku daafurno xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay sharcinimada kursigiisa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gargaarka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horeysay ka hadlay in uu sharci ahaan xildhibaanada weynayo iyo in kale ergeynimada darteed xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa BBC Soomaaliya siiyay waraysi uu arrintaasi ka yiri xil aan qabtay ayaan bajirinba xil waxaan u aqaanaa qofka marka la magacaabo hay'ad uu shaqo tago inay jirto waxa uu intaa ku daray taliye nabad sugid oo hadda waxaa la magacaabay xildhibaan ah tusaale ahaan hay'adda ayuu shaqo tagay subaxii oo uu xilkeeda la wareegay aniga cidna aan xilka kale wareegay ayaa waaye hay'addan u shaqo tagayo waate inta ay ka diiwaan gashan tahay yaa shaqaale ka ma jirto ayuu ku jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in shaqada uu hadda hayo ay tahay mid uusan mushaar ku qaadan oo u tabarucay waxa uuna aaminsan yahay in hawshaasi ay qayb ka tahay waajibaadkiisa xildhibaannimo xildhibaanka ayaa xusay shaqada uu madaxweynaha u xilsaartay in aysan waxba dhaamin tan gudiyada baarlamaanka ee mararka qaar loo diro muhiimadda gaarka ah xildhibaanada muhiimadiisa oo dhan waxa uu inta dadka ugu shaqeeyo wax kale maba ahanba ama in uu ugu shaqeeyo in uu sharci dejiyo ama xukuumaddu uu u dabagalo ama dadka in uu adeego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-kii bishii May u magacaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu noqdo ergeyga xiriiriya howlaha arrimaha bani aadanimada iyo gargaarka in uu ka warqabo xaaladda dalka dhibaataysan kaalmada caalamiga ah iyo kaalmada Soomaalida dhexdeeda ah sidoo kale marka abaarta laga baxo kadib in uu ka shaqeeyo barnaamijyo cadcad dadkii ay sameysay ee xoolaha beeralayda noloshooda iyo weliba mustaqbalkooda sidii looga sii warqabi lahaa dhinaca kale ciidamada dawladda oo sheegay inay howlgal qorsheysan ku dileen sargaal ka tirsan xoogaga Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadaha gobollada Bay iyo Bokool kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Celcuni oo qiyaastii 65 kiiloomitir u jira degmada Tiyeeglow ee gobolka Bokool ninka ay sheegeen ciidamada in ay dileen ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Nuur Gacal oo magaciisa afgarashada uu ahaa Sheikh Alzima ciidanka ayaa sidoo kale dilay ku dhawaad 10 maleeshiyada sida uu sheegay taliyaha guutada 9aad qaybta 6aad ee ciidamada xoogga dalka Corneil Cali Xamed waxa uu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhana xoogaga Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Bokool dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay odayaasha dhaqanka Galmudug madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaare Qorqoor ayaa kulan la qaatay nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka Galmudug madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dhageystay odayaasha warbixinno guud oo ku saabsan xaaladaha kala gedisan ee deegaanada iyo arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta bulshada Galmudug madaxweynaha oo ku bogaadiyay nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka kaalintooda muhiimka ah ee ay ku leeyihiin isu soo dhawaanshiyaha ummadda ayaa ku booriyay sii wadida dadaalkooda waxa uuna u xaqiijiyay in dowladdiisu ay mudnaan sii doonto dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha guud ahaan Soomaaliya wasaaradda waxbarashada oo soo saartay war cusub oo ku saabsan imtixaanka dawliga ah wasaaradda waxbarashada idaaya tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya
ayaa shaacisay in la qabanayo imtixaanka shahaadiga ah oo halis ugu jiray inuu baaqdo. Wasaaradda ayaa u mahadcelisay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka masiiriga ah ee uu qaatay si loo fududeeyo dhaqaalaha ku baxaya qabsoomidda imtixaanka dugsiga sare lagu gudbayo 2022. Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxay u mahadcelisay boqolaal iskuul ee gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ee qaatay kaarka aqoonsiga imtixaanka fasalka 12-aad ee lagu magacaabo roll number-ka. Waxa aynu ku wargelisay iskuulada aanan weli qaadan kaararka aqoonsiga imtixaanka inay qaataan kama dambeys maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4 June 2022. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in 18-ka bishan la qaadi doono imtixaanka isla markaana uu ka dhici doono dhammaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Carab ayaa bishii la soo dhaafay sheegay in imtixaanka sanadkan baaqan karo haddii aanan la helin tasiilaadka fududeynaya qabsoomidda imtixaanka. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay beegsatay xubno ka tirsan xoogaga Al-Shabaab, taliska ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay duqeymo ka furiyeen deegaanada Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska ayaa sheegay in halkaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan xoogaga Al-Shabaab, 5 xubnood ayaa la xaqiijiyay in duqeyntaasi lagu dilay Al-Shabaab. Mana jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayidka ah ayaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday taliska oo aanan la sii hubin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka waxaa ka go'an inay ciribtirto kooxaha argagixisada ah si dalka loogu soo dabaalo nabad iyo xasilooni, ayuu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan weerarada cirka ah ee dowladda Mareykanka. Ciidamada Mareykanka ayaa si rasmi ah dib ugu bilaabay duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab kadib markii dhowaan ay ku soo laabteen Soomaaliya. Guntii iyo gabagabadii Midowga Afrika oo Putin kala hadlay saameynta dagaalka Ukraine ee Afrika, mas-uulka ugu sarreeya Midowga Afrika ayaa jimcihii shalay la kulmay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isaga oo kala hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka Afrika, gaar ahaan hakin ku timid dhoofinta haruurka iyo sarreenka, taasi oo keentay inay sare u kacaan qiimaha cunnada ee dalal badan oo ku yaala qaaradda Midowga Afrika, waxaana taasi ay keentay in malaayiin qof oo Afrikaan ahi in ay gaajo soo food saarto. Madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika ee sanadkan oo la kulmay madaxweyne Vladimir Putin magaalada Sochi ee dalka Russia ayaa sidoo kale kala hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay 1.3 bilyan oo qof oo Afrikaan ah. Dagaalka Ukraine ka hor waxa ay dalalka Afrika ay sanadkiiba ka soo dhoofin jireen dalalka Russia iyo Ukraine 30 milyan oo tan oo sarreen iyo haruur ah iyo waliba galley ah. Hase ahaatee dagaalka ayaa yariyay dhoofinta wax soo saarka beeraha ee Ukraine iyo Russia iyo waliba qiimaha shidaalka oo isna cirka isku sii shareeraya. Shirkii jimcihii ayaa madaxweyne Macky Sall oo hadda ah gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu ku booriyay madaxweyne Putin inuu il gaar ah ku eego in wadamada Afrikaanka ahi ay dhibanayaal u noqdeen colaadda Ukraine sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee Faransiiska, waxaana uu sheegay in ay sahayda cunnadu ay noqoto mid aanay saameyn ku yeelan cunaqabateennada ay wadamada reer galbeedka ku soo rogeen dalka Russia. Gudoomiyaha bangiga hanti dhowrka Afrika Akumu Adezani ayaa walaac ka muujiyey tallaabada ay dowladda Russia ku hor istaagtay maraakiibta ku sugan badda Madow, kuwaasi oo siday malaayiin ton oo haruur iyo sarreena, kuwaasi oo ay u wadeen dalal kala duwan oo ay ku jiraan qaaradda Afrika. Saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya Nigo Jimuni. Tani warkankii saaxiibada noolu kulantay.